Work your worst daaf. Nisuwaal xasilq mahmudde taageerin ama farmaajiya taageersanta waa lagu farkaa. Macnaha maxaan ka khaldanaa Allah, yaa? Qofkii rabta nisuwaal taageeri kartaa, aab farmaajiya sheegay, ugu farmaajiya diraa. Mudda kale naagaa u beerta nabadda inta u maadaan, gabar u soo fakaa xaan ka khaldanaa Allah, naayaada. Dul badan, weliba xaa maqlaada naagaa soo gabaraa soo dirtaa ma sheegaa. Ama naaga soo dirtaa, ama naaga soo dir. Nisuwaal naaga warkeeda ayadoo ay farmaajiya taageertay, yaa? Ama ha taageerto, qofkii rabtana ha taageerto. Misuul waa naag baan dheeraa naag kartaa miska ceri kartaa war naagaan misuul ma dhahay iska ma celis miska yeelis naags naag wallahi inayna ka heri karin habeen meeshaa martana aada mari karin dhuucloy waa haahaada oo misuul na xitaba naya ma taageertid farma xashiq maxmuud dhaq aan ihaaso wallaahi billaah misuul jidraa meesha wallahi inaan misuul niman kasna dhex gasho maba ahaynbo naagta iyo ku soo tiraanaa garaacadeed kalabiinta arag بسم الله دول مياه هاي بعد كرنا محرك خلدنا الله يعني قف كرت خف متاير كر حر ما أعرف كيس عب محاولي كرتا عفي الله ده لو قاعد كم سوي سنتي وأكون أحسن تيمية ما كده ما عرضتك بس صورة فرماجة تاجر تعال وير راي تقدر إلا فيسبوك إنستغرام إلا تيك توك ورجاء ركب فيوس كل هالسنايو خارت مذبع هذه الشيء جاية فرماجة كيش على مدح وين مدح وين أتكدر بده يسود عتك وشو بيسواي ما فهمتين حدي ما أنت قاعد أو دعينا ما أهن إن معناه أتكو جسرتا حسشو محمود هذا في اللذة كجرا هذا سوى دوين يسعدنا كام حكته واتا تا فرماج في اللذة واقب حي محاكو دبا ديغ هذا ما وحسيسي دين ما تقول هذا حي محاد أفكو ولاقي تهذا كلا قبرنا عيارة مسسوالة فكر كيدي حروتها عد بلي آدني فكر كيدي كو ديدي كرتا مجرتو عد الله العدة ربتي تاقيري ودن كيدي جوكتا تحسكر كيدي سار عد بوبي كرتا مجرتو ناقها برقدر وصعة سعيدة iskada xasse sheekh maxamud qabiil hadii la yiraa ilmo ilmo hiraabay isku yihiin aniga gabar abgaal ismaan ah oo wacay salcada una adarkay yahay waliga farmaajan taageeri jiray ilaa haddana waan taageeraa xasan filada ku jira soo dhawaa farmaajan waa ka tagay afkaada ka saar anakan fikirkeena aan leena sheedan ku yaa naga saar afkiina gabadha fiyuuska aad ku raasay siina meel xun oo ka galay magaalada aad ay socdo soo duuba faloga magaalada waa la qurxiyay way dhisanta farmaajo dhisay misuswaal war cid allah la cid aan raban taageer aaniga cid bili aadan isa sii fiiri karta ma jirto ayadana sidoo kale oo kasoo hadli karay wax igeyso karo waa isu fadhinaa isada iyo karaamada aad kaga dartay waligay asan taageeri jiro foo afa asigaan taageera cid aan farmaajay madaxweyne ii maahan afarta sano ee soo socoto hahaya xasan sheekh hambali aan leeya inta ka dambaysana insha allah asagaan rajaynaa laakiin afkaskiina naga saara tiimka farmaajo taageer lacag baa la siiyey caa cid lacag siisa ma jirto quluubta bili aadanku ku noolaad waxa dadka la dilaysiin oo la qaylinaysay idinka lacaga ma fahanteen dadka farmaajo taageera lacag ma u baahnaba maalinkuu ka tegay oo intay bilaabeen ilaa hadda uu ahaan waan karaamo iyo qalbigooda jecel ku abuurtay naga saara afka iimaanka allah idinka qaaday dhoocilada inta luuq ii soo gala dhahaayo farmaajaa taageertay xamrinta gagil rabtaa meesha misuswaal ka baxdaad ka baxee na horta mid baan kuu sheegaya misuswaal lama taabane dad baa u dhowaada asaa lagu sawiray lambar wan waa taaya lambar tuuna waxaan ku leeyahay iska daanaag cuddo iyo caana ka socdaan wallaahi billaahi ninka ragga labada xaniyood leh inaana ka baqayn aniga farmaajo taageerihiisana cidugu aaba yeeli maayo anigoo farmaajo i dhalay xasi shaqnayn adeerka yahay waxaad ka bedeli kartana malahan farmaajaana taageeraa hufoo eefanaasan taageeraa taa baan ku leeyaa teeda kaleetood baqbaqda iyo faanka ma jecla saaxib gurigayga halka ku yaala waa taqaanaahay igu imow 75 baan ahay raggaa la tartamaa saaxib ragga hafkiis baan ahay dumar waxba iima sheegaan aniga yaa faanka iyo baqbaqda ma jecla aniga halka aan degana waa taqaanaahay igu imow dadka fikirkooda la gambado fikirkooda ka hadli karna aniga maayo xor baana xor filada dhexdaan ti istaagan dhahay ka hadli karo taala faanka iga daay halkan joog waa taqaanaahay dhuuculada tiktok ku wareeray habraha lama hadla ii imaada ninkii madaxweyne farmaajo la dooranayo inuu moogo gobol laakiin wallaahi bilaa talaa magaalada muqdisho dhulku mausan muuqan anugu isma dhahaynba intaa soo qalqiga gobolka banaadir ku nool sida loo faraxsanaayo sida laysugu soo baxsay wadoonni kuu xirmeen dad dartiis madaxtooyada ciyaalaa galeen asaa 7 saacabiin maal lambar 4 ka keenay habeenka oo baxay sidoo kale intii oo kale weyso oo qalbigooda quluubtooda gubatay qaarna maxaa dhahay niyadda ka ooyeen qaarna indhaha ka ooyeen qaarna qalbiga ka ooyeen ilaahayna ku dhaarshay madaxweyne intaa loo banaanbaxay intaa dada u sacab tumeen amba intaa dada u ooyeen keena xoog maa wadatiin haddoona isugu jecelka kasba xataa ilaaha ka keena soo weligiis xil qabanaa saas loo jeclaa idinku wax lagu jeclaada kaala sheeg marka qalbiyadayna ka tira waa kanaa idinku
حق ما ودتي أنا كفر ما جا جعلنا عد كلون جعلنا ما جرت أسيقان تاقيرنا أسيقان مدفعين النوء إسكوية مركا أنا كان إذن كان حق إلا نقوم ليهدين وقتا جعل ساس قف مدفعين ساس لو جعلين ولدالك سوامر إلا نفل ما سيك سوى قدبين ما تقانا سببت مسوى الله رأسناي ومسوى اللو قد لايو لو قد بها دلايا حمر بارتا نبدا اللو قد لايو لو قد بوتين ايو مي مسوى الويلال ويلال الشيء اي مسوى اييديد ايا اهناك دارود اه او مريحان هدينيو مريحان نعيب مياد هويو ودليسان قبل اس مساكينتا او ابر قبيركا وسوق القيلين ايا حتى الرالي بكوية ورنيو مسوى لي ولا لي أنجا جرب كأنك تمتين هذا كذب أنا جرب كأجا كان هذا بطين لوقت حنا أنا لوقت كجرين مفعل جيب جسم لوقت كجرين جيب جسم قرتنا قرعين مفعل كل فريبا سومالي يورت هالمادو إذا نفع إلى عادين شيء هو مد كوات مس قفك بين أدم إذا فكر كل سحور وإيه حد مد اللبا مس سوال وهل جبره محيطها قبيل كان دنا الجذعي وحانين يناقص على قب مجهد بكوجرتين مس هل جبر بلد تيذا كله مس سوال هدد يعني فرماجة تاجرتان عتكو برسنا إنسان بقول بحمر جوكتا عايدا ما نقول بمدحين أيد وحوم وعايدا بق فرماجة ومبيا ما أنت قبر وح كلاك أورني ذا ما إسكشفتني المادر نهرت مس سوال وناقص على أوريه لوله أولان جرا أنا وحا أيويل سعادة أو هير جلفة مركا وإسلينا هاي قابدة فراك خادة ها قفي ربطو أي تايرسة أذيك محاني قلي قابدة إلافة إيسهين والتكوبة باع والله مسوال بلاشا لودلي حسن شاق محمود أفرسن بسوفة دي أفرطاسن مركا يبحذنا وحان بلان هو قادنا كورنين كي إمباناكتي محا عبدالله فرماجي كسو جيدان كورين مرتو قديرين مسوالة وانكوكو تاغرسنا معان بدنا يسودبو